laakiin waxa ka dhimatay xaqii cadaaladda zero allahumma salli ala muhammad iyo waxooda ilaahashii labada taad waa la sheegay marka nabadgelyadiina si fiican uga shaqeysay laakiin xaqii cadaaladda iyo waxooda ilaahashii aan jirin dii mushkiladeeda leedahay nabadgelyo darro hadda dabada ka soo abuuraysa waxyaalo far badan baa geeska maanta markaad eegto waxa inagu gadaaman waan ognahay marka halkaan waxay u baahan tahay in wax laga qabto jad baan ka sii laadnaa runtii haddii meelaha qaarkood god baa ka jira xaggaygo kale iyo in yar baaba ka hadhayba kala luladkii aan isku Soomaaliland sheeganaynay in yar baaba xaggaya ka hadhay intaan sii gooynba oo dhinaca kale ka soo jeesan dee hal laga gaadho 10 jeerood hore aan ku sheegnay halkan in xuquuqda dadka iyo cadaaladda halka soo dhigo dadku xuquuqdii la siiyo haddii aan ka soo qaato sidii dimuqraadiyadda waxyaalaha aan ku sheegay cadaalad darrada aan ka cadeynayo waxa kamid ah sida miisaaniyadda waddanka boqolkiiba waa hada miisaaniyadda waddanka waa 300 milyan iyo dheeraad dollar weey sanadkii 3 sanadood intaas ay ahayd imika deegaanada aan ka soo joogay kuwa kale oo la mid ah 1% kama helaan ama 0.5% kama helaan meel gaar ah lagu miisaa baasha oo cadaaladda u qaadata kaasaa kamid ah kowka oo wax wada lahaanshihi baa markaa wuxuu yahay zero takale xaqii xilalka iyo saami qaybsigiina waa saas leego boqolkiiba 70 reera gaar ah iska leh iyo deegaano gaar ah meelaha kalena waxba ma jiraan waa gabigooda iyana waa waxa ahayn oo farguudkooda ay xagga saamigan ay ka tabeeyaan marka gudaheennii baa horta khaldan oo u baahan in la saxo ma aha in aynu Soomaaliya ka sheekeynay iyo farmaajo imanaya iyo Soomaaliya la hadlayaan qodobka horta soo dhaweynta wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland waa soo dhaweynaya sidii madaxweynuhu soo dhaweeyba laakiin waxa ka horeysa horta gudaheena in la saxo oo madmadowga ku jira aynu inagu horta halka barnaamijka wixii jira aynu ka saxno markaasaynu la hadli karaa Soomaaliya iyo farmaajo madaxweynaha iyo waxa laakiin inaga gudaheena iyadoo ay qasan tahay oo madmadow badan jiro oo baashiiba aan la wada lahayn oo loo arko in xaafado gaar ah ay Soomaaliland sheeganayso dee waan jabaynaa وطلعوا أنا كاستقى وين دبل سون الله وين مسك الصوفر يستا وين غير سومالي أنا أردنا أي رالك يجين سومالي نمدا هذا رالك هاي وحبك كم تشرن وبين اللي هنا دو الله يحي بقول شرط بالشجنة هسكو كوبينا بحش بدون سنين إنه وضك للاعتراف مرة هذه دجاجة هذا الكسر شنو درفيض وأي رالك يجين مرة على الاعتراف العبر هراء وعوي مركا هي رئيستي هذه اسكو مارستو وحبل الاعتراف الماي marka dadka xuquuqdooda halka soo dhiga waxa la wada lahaado hal laga muuqdo xisbiyada saddex reer ay isu kala bedelayaan taalafteeda waa in wax laga qabtaa ma aha in ay xaafado gaar ah maalmo anaga madaxweynaha iyo aniga xisbiga sheeganaya xisbi hebel aniga weey caalamku waxa uu arkaa waxa way daawanayaan filimada noocaas ka socda meesha Soomaaliya waa meelaha ay chance ka helayso marka la arko in yar xaafado inay xisbiyadii sheeganayso in madaxweynayaashii wasaaradihii macmacaana kuushisla wasaaradaha lowga xaafadaha kale lagu tuuraa oo la yiraahdo ha ay Soomaaliland sheegtay meelaha joogto oo waxba ka ahayn warwadda kaan wada lahaan xuquuqdeen halka hal soo dhigo markaas aan Soomaaliya la hadli karaa inta ka horeysa oo chance inaga faa'iideysanayso oo ay doonayso in Soomaaliya ka faa'iideysto meelaha dayacan ka baylahada ah ee aynu arkayno oo iska daawanayno hal to dhigaha faraha la gelin doona marka wax ka soo baxaan sanqaro ka baxaan maalin dhow meelaha aan ka hadlay marka waxaan leeyahay arrinta noocaas ah in wax laga qabto waa sax imka deegaanada anigu waan ka soo jeedo boqolkiiba 20 Soomaaliland weey boqolkiiba 80 ma aha boqol jeerood hore ma sheegay been haysu sheegina imka farm ceergaaba ilaa Boosaaso waa 500 kilomitir aniga dega xaafadeeda degta sidaa darteed baa boqolkiiba 25 bay Soomaaliland ka tahay boqolkiiba 25 bay Soomaaliland ka tahay marka waxa loo baahan yahay wax laga qabto dawladnimada ay halkaas ka timaado oo dadka wax la siiyo laakiin haddii aan waxba laga sheegin oo la ignore gareeyo taadana way iska tagayaan Soomaaliya dabada gelinayaan haddii aan kowdi waa wada gudoomiyayda xagga furista xisbiyada ka hadlaya xagga xisbiyada ka hadlaya furistooda waa soo dhaweynaya
inaan la furin baa soo dhaweynaya xisbiyada waayo waxaan u arkaa kuwii hore saddexdii hore jiray hal la jafjafo oo midmadowga ha laga saaro oo hal la hagaajiyo oo iyaga dib ha la isku buuqujiyo laakiinse in mid cusub la sameeyo anigu taa waxaan arkaa burburkeeniyo kow ah bilow ah buu ka bilaabayaa waa talo wey reero iyo jilibo iyo hebelle iyo waxba aynaan garanayn baa nooga soo baxaya meesha war si yaroo fudud yaan la isaga oran xisbiyada hal la furo ana ree hebel baa leeyahay laba nin oo ilmaadeen laba xisbi furanaya amba saddex xisbi macquulba waxaas maskaxda ma gashee kuwii hore hal la jafjafo kuwa jooga hal laga bedelo gudoomiyaasha sheeganaya kuwa cusub hal kaloo fresh ah